ciyaartii ugu horreysay ee seerkiska waxaa laga bilaabay magaalada Hargeysa 1979-kii, taasi oo ah marxaladda waddanku ay aad u adkayd, lagana soo noqday xilliyadii dagaalada sokeeyaha, burbur xooganna uu ka jiray dhulka. Haddaba seerkiska ayaa ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada wax loogu gudbiyo, sida wacdigelinaha dhanka caafimaadka, nabadda, waxbarashada, iyo sida oo kale wixii la halmaala. Seerkisku waxa uu ka qayb qaatay ama se door muhiim ah ku lahayd dhisidda iyo nabadda Soomaaliland, taasi oo guud ahaanba gobollada Soomaaliland iyo meel kasta oo lagu gudbin karo ama se bulshada wax loogu soo gudbin karo la geyn jiray. Seerkisku markii laga aasaasay magaalada Hargeysa kadib waxa uu gaaray guud ahaan gobollada sida Burco, Barbara iyo gobollada kale ee Soomaaliland. Kadib waxaa loo gudbiyay dhanka iyo Itoobiya. Seerkisku wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu door muhiim ah ku lahaa aasaaska dalka iyo nabadeynta, dhiirigelinta dhalinyarada, waxaana ka soo baxay hoggaamiyeyaal cusub, kuwaasi oo ah wasiiro, agaasimayaal, ganacsadayaal iyo sida oo kale madax kale oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa mayorka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxyaabaha kale ee lagaga qayb qaadan jiray seerkiska ama se lagu soo bandhigi jiray ayaa ahaa nabadda, dhiirigelinta, wacdigelinaha iyo sida oo kale waxyaabaha la halmaala, taasi oo dhanka caafimaadka iyo xanuunada faafa sida HIV-ga, jadeecada, malaariyada iyo xanuunada kale bulshada lagaga wacdigelin jiray. Seerkisku waxa uu ahaa mid ay aad u jecel yihiin, aadna u xiiseeyaan dhalinyaradu, taasi oo guud ahaanba kobcinta karaadka iyo maskaxda da'yartana kor u qaadi jirtay. Waxaana si weyn loo xiiseyn jiray ama se layskugu iman jiray goobaha lagu soo bandhigayo seerkiska, taasi oo dadweyne aad u tiro badan ay iskugu iman jireen kadibna lagaga faa'iideysan jiray hadba marxaladda taagan iyo wixii loo baahan yahay ama se wacdigelinaha loogu soo bandhigi jiray. Haddaba hafayeeko waxa ay ku guuleysatay ama door muhiima ku lahayd aasaaska nabadda iyo sida oo kale nolosha dalka ee magaalada Hargeysa. Haddaba hafayeeko waxa ay door muhiima ku lahayd ama se qayb lixaadle ka soo qaadatay nabadeynta, kobcinta, garaadka, dhalinyarada iyo sida oo kale hal abuurka kala duwan ee da'yarta. Sida oo kale waxaan ka maqnayn aqoonta iyo waxbarashada iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin. Dawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ama se idinla wadaagi doonaa seerkiska iyo goobaha kala duwan ee lagu soo bandhigi jiray Jigjiga, Hargeysa, Cerigaabo, Burco iyo sida oo kale deegaanada kale ee la halmaala ayaa waxaa marba mar ka dambeysa lagu soo bandhigi jiray ciyaaraha qalaama rogadka amaba qalaama gadiska saad u taqaanaan ee seerkiska, kaasi oo dhinacna ka ahaa jimicsi iyo waxay dhalinyaradu u baahan tahay. Hafayeeko waxa ay ku guuleysatay kobcinta garaadka dhalinyarada iyo waxqabadka bulshada. Sanadii 1979-kii ayaa magaalada Hargeysa waxaa laga aasaasay ciyaaraha loo yaqaano seerkiska, taasi oo loogu talagalay barnaamij ku saabsan wacdigelinta iyo sida oo kale wax ka qabadka arrimaha bulshada. Seerkiska ayaa waxaa lagu soo bandhigi jiray wacdigelinaha sida caafimaadka, waxbarashada iyo sida oo kale nabadgelyada. Xilligaasi ayaa ahayd marxalad aad u adag, taasi oo dalku uu ka soo noqday dagaalo iyo burbur xooggan. Manay jirin goobaha aasaasiga ama baahiyaha aasaasiga ay bulshadu u baahan yihiin sida leerarka, telefishinada iyo sida oo kale waxyaabaha lagu wada xidhiidhi karo ama loogu gudbin karo bulshada. Wacdigelinaha seerkiska ayaa xilligaasi waxa uu ku jiray waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada lagu qancin karo ama se loogu soo gudbin karo hababka wacdigelinaha iyo hadba xaaladda taagan sida nabadgelyada, caafimaadka, cudurrada faafa ay ka mid yihiin HIV-ga, malaariyada iyo sida oo kale xanuunada kale ee la halmaala. Waxaan ka maqnayn caafimaadka, waxaan ka maqnayn waxbarashada iyo kobcinta garaadka dhalinyarada. Sida oo kale waxaa lagu soo bandhigi jiray u doodidda xuquuqda aadamaha iyo aqoon-gorsiga waxbarashada doorka ay ku leeyihiin haweenku. Hafayeeko waxa ay ka qayb qaadatay dibudhiska dalka iyo xaaladda nabadeynta. Waqtigaasi oo marxaladda waddanku aad u adkayd ayaa waxaa bulshada loogu soo bandhigi jiray ciyaaraha seerkiska, habab kala gedisan oo loo adeegsanayo hadba marxaladda taagan, taasi oo la geeyo guud ahaanba gobollada, deegaanada iyo goobaha kala duwan ee lagu soo bandhigayo. Muddo kadib seerkiska
booliisku waxa uu gaaray guud ahaanba gobolada Soomaaliland sida Burco, Ceyrigaab iyo gobolada kale iyo deegaanada hoos imaada. Kadib waxa uu gudbay dhanka iyo Itoobiya waxaana laga aasaasay magaalada Jigjiga. Serkiskii ugu horeeyay waxa laga aasaasay magaalada Jigjiga ee ku hadla amase afka Soomaaliga. Kadib serkisku waxa uu noqday ciyaaraha ugu muhiimsan uguna caansan marka la eego ciyaaraha qalaama rogodka ama qalaama gadiska sidaad u taqaanaan kuwaas oo bulshada lagu soo bandhigi jiray marxaladaha iyo xaaladda taagan iyo hadba waxa loo baahan yahay in lagaga hadlo. Een waagaga daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa u diyaar garowga sanad guurada soddonaad ee ururka dhalinyarada Hafayeeko. Waxa aynu soo qaadan doonaa amase ka sheekeyn doonaa serkiska oo ahaa waxqabadkii ugu horeeyay ee laga bilaabay magaalada Hargeysa 1979kii. Mid ka mid ah da'yada xilligaasi lagu bilaabay haddana ka tirsan maamulka Hafayeeko ayaan wax ka weydiin doonaa Kamaal Xasan. Soo dhow Kamaal. Waan dhawaa bishaara, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan idin mahadnaqay walaal. Kamaal, waxaad nooga xog warantaa serkiska waqtigii la bilaabay wiil aad u da'yar baad ahayd, aadna u yar. Dhalinyaradii lagu bilaabayna waad ahayd, haddana nin weyn maamulo mas-uul baad tahay. Dadka inta ugu badan waxyaabahan maskaxdooda qabanay amase fikirkooda ku soo dhaceen ayay ka mid tahay labada muuqaal marka soo ag istaagaan. Bal ka wara waqtigaasi iyo sida oo kale marxaladaha aad kasoo gudubtay. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waa saad sheegtay walaal, barnaamijkan serkasta ama serkis Soomaaliland waxa uu ahaa barnaamij caana oo Hafayeeko ay caan ku tahay oo marka serkasta lasoo qaado ama kooxda qalaama rogodka ee Hafayeeko in markaaba ay dadka maskaxdooda soo dhici jirtay hay-adda Hafayeeko kaasoo la bilaabay 1979kii. Waxaa la bilaabay nin la odhan jiray Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka caasimada Hargeysa oo madax ka ahaa barnaamijkaas. Anagu waxaan ka mid ahaa ardaydii beriga lagu bilaabay. Waxaan xilligaa dhiganayay dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan fasalka labaad baan ahaa. Uuladan markaa kasoo baxaysan xasuusto barnaamijkaas oo runtii xiiso badan lahaa ayaan ku soo biirnay. Waxa laga baran jiray waxyaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen biitida, waxa la odhan jiray jaglanka oo saa loo turturi jiray, habka jilidda iyo masraxyada sida wax loo betelo, public speaking iyo sida golaha looga hadlo, waxa kaloo la sameyn jiray ciyaaraha hidiyo dhaqanka, kalsoonida qofka, waxyaabahaas oo dhan buu ku dhisnaa fariimo wacyigelina markaa lagu gudbin jiray oo bulshada magaalada Hargeysa oo markaa warbaahintu ay aad u koobnayd ayaanu dadka ku wacyigelin jirnay. Hadba markaa waxa uu aawanaa berigaas oo khatar badan ka jirtay hubkii magaranaysa small armiska ama miinada iyo waxyaabaha khatarta abaan ku wacyigelin jirnay dadka sida iska ilaalin lahayd. Waxaanu ku wacyigelin jirnay sidoo kale waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada oo anaga laftayada saameyn badan nagu yeelatay inaan markaa wax barano oo dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dadka ku wacyigelin jirnay waxyaabaha imika inta badan hay-adu aadka uga hadlaan ee gudniinka fircooniga ah la yidhaahda iyo sidii loo dabarjari lahaa. Waxaa ka mid ahaa takoorka iyo faquuqa sidii loo yareyn lahaa oo tusaale ahaan beelaheyna la haybsooco kale. Barnaamij aad u muhiim ahaa la odhan jiray dadku waa isku dhoonahay dhammaada takoorkii caan noqday. Waxaa ka mid ahaa barnaamijyada caanka noqday ama filimaantan sameynay Abaydin Abaydi Dhalay Abwaan Axmed oo Geediba inta badan lafdhabarta xagga barnaamijyada ee riwaayada ama wacyigelinta noo sameyn jiray. Waxaa si aanu caan ku ahayn ciyaaraha meherajaanka ah, qalaama rogodka ah, geed koraalaha markii dambe reebixinta loo sameeyey iskorkorka ee aadka u quruxda badnaa, ilaa haatana dadku ay aadka u xiiseeyaan. Waagaag aad ayaad u mahadsan tahay Kamaalo. Runtii waxaa ciyaaraha lagaga faa'iidaysan jiray habab kala duwan, waxaana lagu maxayd wacdi gelin jiray bulshada, taasi dadku ay aad u xiiseyn jireen. Intii aad ku guda jirtay, waxyaabihii aana maskaxdaada ka baxeen kala kulantay maxaa ka mid ah, maxaase ka xasuusata? Wallaahi way fara badnaayeen oo berisanaad waa badnaa, laakiin waxyaabaha maskaxdeeda ka bixiyay waxaa ka mid ah safaradii dhaadheeraa ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan aaminsanahay anigu maligoon marka hore Hargeysa dhinacna u dhaafin, waxaan aaminsanahay haddana serkis Soomaaliland ama kooxda Hafayeeko serkis aadan geli lahayn inaan Soomaaliland goboladeedaba arkeen anigoo aad u da'yar. Taasi waxay noo saamaxday in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan min Sanaag min Saylac inaanu sida xadka dhinac walba soo marno oonu gobollada dhan soo aragno, oonu dadka kala duwana Jamhuuriyadda Soomaaliland aanu soo aragno, oo siyaabaha bulshada u kala duwantahay aanu soo aragno, ka magaalo caasimad, degmo, tuulo, xaafad xaafad, inaanu intaasoo dhan aanu ku soo aragnay waxyaabahaasaa noogu cajiib badnaa. Waxaa noogu cajiib badnaa waxyaabaha kale iyaguna cajiibka ahaa dhalinyaradaas oo hab nidaam ciidan oo kale loo tababaray oo isdhexgalkooda iyo iyagoo kala qabiil duban oo qofna qof aanu la qabiilahayn
haddana inay maanta noqdeen dad dunida iyago dacaladeeda jooga inay noqdeen dad saameyn leh oo walaalo ah oo isjecel oo iscaawiyo oo iskadab qabta. Habeen hore u dambeysay inaan Sweden ka yimid oo ka mid ahaa ardayda anagu anagu sii tababarnay macalimiinta u noqonay ayaa casuumad weyn ii fidiyay runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo in masafa la yidhaahdo oo yimid oo muday raadinayay sidoo ii arki lahaa. Marka waa dad hadda dibadaha kala joogaan isku xidhan oo iska warhaya oo macnaha circus family baa la odhan jiray ama fayoka family baa circuska tiamka la odhan jiray. Berigii hore barnaamijkan ujeedada loo sameeyeyna mu ahayn annagana looguma talagelin dadkaygii hosti communitygaha ama dadka xaafadaha iyo qoysaska lahaa. Ujeedada hafeyo kale ahayd wuxuu ahaa dadka derbijiifka ah iyo dadka bani-aadan ku dayacan in dib u dejin loogu sameeyo. Laakiin markaanu aragnay annagu xiiso noo yeeshay kadib barnaamijkii baa annaga dominate karaynay oo dhalinyaradii xaafadaha ayaa la wareegay. Marka anigu challengekaasi waxay ahayd xaafadda aan degana iyo goobta uu barnaamijka ka socday isku dhaweyd markaan saaxiibadeyda gelayay markaan arkay sidii baan ku galay oo ku arkay markaa barnaamijkii runtii. Wahagaag aad iyo aad u mahadsan tahay Kamaal, waan kaaga mahadcelinaa waqtiga wanaagsan iyo warbixinta kooban eedna siisay. Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Alidi Kamaal. Warbixinteenii amaba sheekadeenii ku saabsaneyd seerkiska iyo waxqabadka iyo doorka laxaadka le ee lagaga faa'iideysan jiray ama waxyaabaha lagu soo bandhigi jiray, intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa. Waxaana ii soo gudbinaysay anigoo Bishaare Cabdi Jaamac, Hon Cable TV.